magacayga waxaa la yidhahaa maxamed nuur daayir. Waxaan isbitaalkan lagu dhaqaaya muddo sanad iyo 4 bilood ah. Meeshan waxaa lii keenay anigoo aad u xanuunsan, waxaana pressure igu soo dhufatay. Pressurada markaa kidiyaha igu soo dhufatay, anay pressurada qaas ahaan. Markii lii keenayna waxaa lii geliyay ICU. Mashiinta ICU waxaan ku jiray support mashiinka, waxaan ku jiray 3 days. After 3 days waxaa lagu bilaabay dialysis. Dialysiskana aada buu ii saacidey. Markaan imaanayay wasaqdaydu waxay ahayd 1500. Hadda waayahan dambe marka wasaqdaydii ugu dambeysay waxay ahayd 480. Macnaha aada bay maaragtay kusoo degtay. Alxamdulilah, sidii hore waqtigii horena waxaa lii dhaqayay maalin kasta, waa lii dhaqayay markii serious aan ahay. Markii oo hogo aan soo yara fiicnaaday, weekly twice baa lidhaqaa, 2 jeer baa weekii lii dhaqaa. Aadaan ugu reystay ilaa hadda weekly twice baa lii dhaqaa. Meeshan dadka maalintii waxaa nagula dhaqaa, maalintii waxaa la dhaqaa 5 ruux salaadii, galabtiina waxaa la dhaqaa 5 ruux oo kale. Marka ilaa sabtiga, isniintii wixii ka bilowday ilaa sabtiga, maalin kasta waxaa la dhaqaa 10 ruux salaadii oo 5 ilaa galabtii oo 5. Dhakhtariintana aada bay u fiican yihiin, aada bay noo garab qabteen. Habeen iyo maalin ninkii soo darsado oo neefta ay kusoo xirinto, dhakhtariinta habeenkii waa loo yeeraa, xadiid ma leh. Waynu imaanayeen, way daaweynayeen. Khayr Allah siiyo, aada baan ugu duceynay. Aadan u mahadinayna maaragtay dhakhtarinta shaqada ay qabteen. Qarashkii naga baxay Nairobi aan ugu kacaynay ayaa hadda maaragtay alxamdulillah hoos ugu dhacay. Waxaan isticmaalaynay qarash aada u badan, transport markii isku dara iyo cunto iyo joogista Nairobi iyo lojka aad joogtid iyo ruuxii kula joogo, wixii wallaahi aada qarash aada u badan bay ahayn. Laakiin hadda guriga nagaan seexanaa, xaggaan kasoo kalahna, mashiintaan galnaa, haddana waa noqonaa alxamdulillah aadan u fiicannahay. Renolka iyo mashiimaha ayaa codsigaas dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan oo renolka naloo weyneeyo, mashiimahana naloo soo badiyo, shaqaalaha oo maaragtay ka shaqaynayana la soo kordhiyo. Fatuma Mohamed, Reno Unit in Charge. Today is World Kidney Day. We are joining the world to celebrate this day. We are privileged to be having a Reno unit in Garissa County through the MES project and through our able governor, through Chief Officer of Health. We have dialyzed 511 patients since we opened in March 2018. 511 patients. And we have had 1,097 sessions. And we have patients from around Garissa. And most of these patients have hypertension, diabetes, and some of them come with snake bites and maternity issues like postpartum hemorrhage. We have referral patients from Wajir, especially hepatitis B patient, because they don't have hepatitis B machine.